إثيوبيا waa cadow soo jireen ah ee Soomaaliya leedahay shacabka Soomaaliyeedna raali kama noqon doono in dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ay dawladda Itoobiya qaadato sida hore loo sheegay caawa halkaan waxaan isku imaanay si aan uga wada tashanno aqligan isku keenno hay'adihii dawladda oo dhan sidii ay uga hortagi lahaayeen xadgudubka iyo weerka guracan maamulka Abiy Axmed uu ku soo qaaday dalkeenna waxaa noo muuqato in siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan dawladda Soomaaliya ay ugu adkaatay Itoobiya meel walba maanta waxay maraysaa in ay isku dayaan in ay faragelin toos ah oo qaawan ay ku sameeyaan dalkeenna arrintaas waxaan uga hortegi karnaa isku duubni iyo diyaar garow iyo in aan walaaltinimadeena iyo isku duubnideena aan kor u qaadno waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay dhagahooda ku soo dhaceen hadallada qaar oo aanan u qalmin inay dhagaha shacabka Soomaaliyeed ay maqlaan taa waxaan leenahay tu ka duwan Itoobiya waa cadow soo jireen ah ee Soomaaliya leedahay shacabka Soomaaliyeedna raali kama noqon doono in dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ay dawladda Itoobiya qaadato taa waxaa ka sokeeya dhiig iyo naf in loo huro iyo maal horena waa loogu huray haddana waa loo huraa inta qof Soomaaliyeed oo damiir leh uu nool yahayna taama dhici doonto inta oo ay sii dheer tahay dawladda Soomaaliya oo diyaar garow xoogan ka gashay siyaasad ahaan diblomaasi ahaan iyo isku duubnida shacabka Soomaaliyeed intaa haddii aan isku haysano niyadeenu way ku santahay inaan ka adkaan doono cadowgaas waxaan u baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed qof walba meesha uu joogo inuu taagtii iyo tabartii arrintaa uga qayb qaato qofkii uga qayb qaadan karay in uu awoodda dowladnimada kor u qaado oo dowladda canshuurta ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku qalabeynayso ku hubeynayso ku tababareyso inuu bixiyo in dhalinyarada ay iska qoraan ciidanka qalabka sida in culimada iyo dhaqanka ay wacyigelin bulshada u sameeyaan siyaasiyiinta in ay siyaasadda iyo waxyaabaha la isku khilaafsan yahay meel dhigaan oo midaan laga midaysan yahay aan iskaaga imaano inta ayaan wada qayb qaadan karnaa marka waxaan leenahay diyaar garow aan u wada diyaar garowno shaqada xoogga leh inoo wada taalo My Bank Mastercard waxaad lacagtaada si toos ah ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka Mastercard-ka My Bank-ki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code helistiisu waa hadda dalbo hadda qaado My Bank Mastercard